munaasabada oo qaab heer sare loo soo qaban qaabiyay ayaa waxa ahayd mid lagu soo dhaweynayo afwaanka caanka ah ee Axmed Faarax Cali Idaaja oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Hargeysa. Munaasabadan afwaanka lagu soo dhaweynayo waxaa ka soo qayb galay afwaanna sugan yahayna suxufiyiin iyo waliba dhalinyaro aad ugu hanweyna inay Hargeysa kula kulmaan afwaan Axmed Idaaja. Munaasabada waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyay macalin Maxamed Axmed Bedel, afwaan Yuusuf Shaacir iyo waliba afwaan Cabdi Waaxid Gamandiid. Afwaan ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii labadaba. Intan in ka badan ayaad u qalantahay lagu sameeyo oo aan maalin iyo labada ku koobnayne bila iyo sannado la oran karo. Taasoo ku salaysan qiimaha ummadda dhexdeeda aad ku leedahay. Kolley Soomaalidu qofku intuu nool yahay kaalinta uu ku jiro ma qiimeyn karaan intooda badan, laakiin maalintuu tago ayay wada jeclaadaan. Afwaan Axmed Faarax Cali Idaaja aad iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Waa xidig u soo baxay bulshada af Soomaaliga ku hadasha. Hargeysa wuxuu u yimi, mayay idinla tahay hal gabay buu Hargeysa u yimi? Gabay ayuu Hargeysa u yimi oo intuu tigan u soo goostay dayarad u soo fuulay oo uu weliba hodheelo qaaliya u degay bilaha Ramadaan. War intiina halka fadhiya kumaa gabay u tegilaa afwaan kuwaanku ka soo jeedo kumaa u tegilaa gobolka Gada la yidhaaha Karbahaari kumaa tegilaa. Afwaan Hargeysa waa magaaladaadi, waa degi kartaa, waa dala joogi kartaa, dadku wuu ku jecel yahay. Weliba haddii weerar kugu hadhay inana waa ku siin karnaa. Axmed Faarax Cali Idaaja oo runtii aanu dhow jeer horena kulanay, kaalinta ku jiro waan dareemi karayaa oo dhinaca isku shaqaan ka nahay. Haddeer baan u sheegayay, waxaan xasuustaa maalin baan soo galay hudheel aan deganaa Hargeysa, dabeetana niman meel ku qayalaya ayaa na yidhi, warni waxaa la barnaamij wacan baad ka sheekaynaysay oo gabyaadii hore ahe, laakiin Cabdigahir baanad soo qaadin. Intaanan u jawaabin anigu ayaa mid kale ag fadhiyay, yidhi wallaahi Faarax nuuraydaan u soo qaaday. Marka waxay ku tusaysaa sideedaba qaacidaa jirta tiraahdaa, haddii qofku wax qabto eedu waxqabadka la socota. Haddaad doonayso inaa cid waxba kaa sheegin, dee gurigaaga iska fadhi, cid wax kaa sheegaysa ma jirto. Axmed, xaqiiqa waxaa Axmed inuu kaalin mug leh afka iyo dhaqanka iyo sugaanta intaba kusoo kordhiyey, waqti dheer geliyey. Tudu Cumar uga dalleeya waxaan leeyahay, Faarax Nuur baa gadaarkiisa waxaa ku jirtay, uunku way isu socdaaye akhyaartiina timaada, haddaan ooda ka jiito meel awaara la seexsho oo awrka gool qali waayo, annaga axdiga iyo aaminkii ma furayna. Axmed waxaan leenahay awrka gool caawa iyo hamanada dadbaba waxaan leenahay arhi qali bayna Axmed oo awrka gool baanu qalaynaa. Waxba Axmed Faarax Cali Idaaja maantiisa ku celcelin maaye, nin baa la yidhi maxaad u naaxi weyday, nin weyda baa la yidhi maxaad u naaxi weyday. Wuxuu yidhi waxaanan u naaxayn, xasarad baan mooskeedahay oo xaajan geedkeedahay oo xarbi baan ninkii ahay oo maalin daran baa la yeela oo xilaan qoodhood ahay buu. Sidaa daraaddeed naaxi maayo oo kaalmo badan baa igu bannaan. Qofku hadduu xilisa saaro oy wax u muuqdaan, shayga u muuqanayaa intuu doonayaba ha leegaado. Cid ka aragti yar baa jirta, aad baad u fahantay sow maaha, cid ka aragti yar ayaa jirta. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay tafatiraha guud ee TV-gan Aerial saxafi Nuruddiin Cabdillaahi Cuule Joog oo afwaanka ku ammaanay talooyinka uu la garab taagan yahay saxaafadda Soomaalida sida ay u ilaalin lahaayeen afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Idaaja Axmed Faarax Idaaja, sida uu sheegay Maxamed Axmed Bedel macalinkaygu, warbaahinta haddaan lahayn annaga wuxuu noo yahay dayaxa ifaya
إفتين كيسا أفكا صومالي دانا أكو دحس روس عنا يأكو أديقي أنا كأقول إيه كارهان معلن تدبان بويا عشان ما فيسبوك صفر معلن تدبان وحن كحدنا برامج كيسا دقن كان يهدها أو في أو يكسي دايو يقرا الله تراب بدن أو وربعين تبوس حيو وحن أبي سن هاي هينو يهي إذا جاء هل يي مجينا اه او جرو كاستو او تغو يجيت كاستو او صومالي تو تبع مدن الجسر دوي ويو الى لنايا هانتدا مجرد صومال وغالي هاي او افكا يدقا صومالي وهانتدا مجرد صومال ولي اني كالتيكي كاستوري ميجينا لغات غاري مكالاكي او may iyo maxaa tiri baa loo kala qaybinayaa si Soomaalida la yiraahdo isku af iyo isku dhaqan toona ma marka waxa uu jeer dhaqanka iyo diinta iyo afka ee wadaagta Soomaalidu laakiin haddii la maygina waa luqad gaar ah waa lahjad behe maxaa tiri diina soo samee maxaa tiri diina dan galdin ee iyaduna waa luqad gaar ah waxa weey Soomaalidu way kala tagtay noqonaysa een waxaan leenahay wuxuu mudan yahay abwaanku aqoonyahanku iyo waliba suugaanyahanku in aynu dhiirigelino mar kasta oo aynu mar kasta soo dhaweyno hadalka waan soo gaabinayaa abuun waan soo dhaweynaynaa waan kula soconaa macalin baad noo tahay warbaahintaas anigu tafatiran ka ahay Aerial TV maalin kasta waxay haysataa erey qalwacan iyo qaldan oo aan uga taagayo markaan ku wareeray waxaan isla bulshaduna sidayn la qabsatay malaa ee deeskii dhigisay ugu dambeyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay awan ahmed farax ali oo si weyn uga mahadnaqay soo dhaweynta loo sameeyay ragii halkan iga horeeyay oo amaanta isdaba jooga oo aanan badankeed mudnayn halkan ka soo jeediyay waxaan u qaadanayaa kasii badi in la leeyahay tabarina uguma harin halkii uguma fiicna waxa weeye waajib soomaali oo dhan saaran laakiin waa fardu kifaaya waxa la yidhaahdo oo kale oo dadka oo dhan ma wada qaban karaa hawshaa aad iyo aad baan waxaan ugu farxay caawa aftahamada halkan ka muuqata oo aana meel kale ku arag runtii waxaan ka qayb galay shirar badan baan ka qayb galaa waa tagaa waddanka intiisa badan marna idaacadahan dhegeystaa TV-yadan dhegeystaa waxaan dhegeystaa wareysiyo dad laga qaadayo waxaan dhegeystaa hadii aan ku run yahay dad aan isdhaamin oo is wareysanaya wariyihii marka intaas oo idin waxa weeye weli ma arag runtii waayahaan ima soo marnay aftaamada goobta aan ka dhegeystay caawa waxaan idinku gowaabinayaa dhallinyaradiinaas afkiina inaad u kacdaan runtii suugaantiisa aad u kacdaan suugaanta aynaan kala soocino reer hebel buu ahaa qarnigii 19-aad dhintay reer hebel waxba kama oga maanta waxa weeye murtidiisa adaa ku raaxaysanaya adaa wax ku qaadanaya waa xikmad waa inaad u soo dhaweysaa ama dhegaysataa cid aan u eexdo cid aan ka eexdo wax dan iyo dan iigu jirta midna ma jirto markii horeba qabiilku aniga macno uguma fadhiyo haddaa runta rabtaan cabdisamad jaam axmed cabdisamad gire telefishinka eriyal magaalada hargeysa.